cyaraha champion leagga oo bilaabo doono kooxaana waxay wada cayaari doonaan sideed cayaar ayaa koox walbana cayaari doontaa waxaana cayaaraha ugu horeysa bilaabo doono maanta oo talaada a joventus iyo b s g ayaa isku bilaabi doona yon boysna waxay la dheeri doonaan aston villa ayay la cayaari doonaan ac milan iyo liverpoolna way wada cayaari doonaan barymunokna waxay la cayaari doontaa dinamor zacreb ayay la cayaari doontaa real madrid iyo stuutgartna way wada cayaari doonaan sportin iyo liilna way wada cayaari doonaan lakiin cayaaraha aad yo aadka xiisaha weyn u leh waxay yihiin waa cayaarta dhex mari doonta real madrid iyo kooxda stuutgar taasoo la arki doono cayaaryahanka weyn galeyan ibembe kaasoo cayaarihii oo cayaarayay sbain laliigaha ee aad yo aad xaaladiisa ay u adkeyd kaasoo aan la soconno inuu inta badan xiligii u jooga bsg iyo qaranka faransiiska inuu ka cayaari jiray dhinaca midigta ka cayaarijira kubadhana meeshaas u kasoo geli jir naglal ka hali jir icayaarha araniika ee liigwanka waxaa umaleysa xoay in ay kala duwanyin oo aliigaha inuo adgya taas xagagoolal badan u dhali jir haseye marku rearmatrdmd arintaas aisbedesha waxaan la soconaai ilaa hadda lix cayaar inuu cayaaray afar goolna oo dhaliyay labo kamidana ay yihiin gool kulaadka waxaloo yaqaan inayihiin oo meeshaas uusan ila sadexd cayaar ugu horeysana waxgool uusan dhalin cayaaryahankana dhibaatooyinka u waaweyn oo haysto waxay tahay kama cayaara numbarka aaaa oobg marku joogay dhinaca minigta ayuu ka dheeli jiray meeshaas ayuuna kubadaha kala soo geli jiray goolashana saas ayuu u dhali jiray lakiin

cayaaraha la liigahana ku guuleysta aysan suurtagal ahayn meeshaas in vin jr laga leexiyo oo mbembe lageey hase yeeshee aad i aad ayay ugu adkaatay carlo angeloti xaaladaas inuu xaliyo cayaartooyadaasna inuu kala bedelo aad aad isula qabsan waayeen memben waxaa laga dhigay nambarka sagaalaad marki nambarka sagaalaad lageeyey muusan naqan cayaaryahan oo actifa oo kubadaha inta badan taabto ama waxsameeyo oo inta badan kubadaha muusan taabaneyn muusan helayna cayaaro fiican saas daraadeed waxaa qasab ku noqotay carlo angeloti inuu shaxdi badlo oocayaati ugu dambesa oo realsci la cayaar wkahiga aaaabhigj ahore islageywnku amra abadoodaba ina dhadhaaan ishdhaafaan taasna xoga glya fursad ayuu helay indhadhaaaas oo geesaa iyo meel walba dhaqdhaqaaqay in meeshaas o oh, kubad inta badan u taabto oh, ama u soo naqdo mida kale tababaraha oh, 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 kooxda real madrid carlo anceloti uu oh, sameyana waxay oh, ahad in labadan cayaartoy o oh, isfahamsiiyo si ay cayaara kubadaha isugu idhiibaan haseyes car marila bilaabayo labadood kubada aad isugumaiiibi cati ugu like, dabs waamalsuadi isu ihibas si, iyo taasna xoga dhaqdhaqaaqooda lak, ou oh, ficnay oo markii ay guolkulaadka a helna j inuu siiy h ubadadigadhaso guululad ta waatus wadaana lakin cayaayaan kale oohore la jooga rorig asigoo labadood wg ficawawod inuuka dheelo labada garabb adhel dhinaca midigadda numbrka aaadmadhl dexod ayhore ila aadwaabanumbrka sagaalaad usan aada uga cayaarin karin oo numberka sagaalaad inta badan cayaartooyda ka dheesho kubadaha aad uma taabtaan oo tirada ay taabtaan aad aadga yarta marka u firiso cayaartooyda kale dhada ka dheesho ama gadaalka dheisho lakin ayaga intabadankubadaa mar lasoo gaarsiiyo taabashadaas yar aya xardtoan waku samengoolina ku dhalyaan e waxaanla soconnaa meelaha cirig iriga aado intabadan difaac mark kooxaa galaan

dhexda ayuu ka dhigi doonaa oo horada uu aadi jiray wuu ka jooji doonaa muxuu carlo angelotti ou sameyn doonaa tujumayn laftigiisa dib ayuu ugu soo naqday waxaa la arki doonaa cayaartan ay la cayaari doonaan kooxda stuutgard sida oo carlo angeloti waxu sameeyay imbebena waxaan u malay doonaa mustaqbalka inuu naqon doono cayaaryahan wayn oo magac weyn ku leh xaggaas iyo real madrid oo waxaan isleeyahay waxaan qabaa inuu yahay دا ليوين هاسيا شي سيدي أي كوحد أولا كابسرة أيات دباتو، وين أيكتاج إنتاي، يو ايه كابكي، نمبر كسرة، دروج آيات سيلا، أمدنى، أندلوغيلا، دوشقي ويان، وحدي أكتو، ايه إنّ Visijuير، لغادا آيات دكتو، إنّ Visijuير، مرنبا، موغرادون، إنّ لفتنسي، سوتوية، ويان، ولفتنسي، أدياد، وين أدياد، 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 أدياد،

waxaan isleeyahay real madrid cayaaryahankan numbarka sagaalaad ayayka dhigi doonan dhaliyweyn ayu naqadoon dhanka kalena acan iyo lveroo ayaa cayaari doonta oo tababaraa cusub arnoslod waacayatiis ugu horesa camin lague caaro caati rmier leagna u la cayaary kooxdi notan forest waxaanla socona gurigiis in looga adkaaday lakin hada milan ayuu tegi doonaa kooxda milanna cayaarti seriad ay cayaartay way soo adkaatay ayagana ooguul ayay soo gaareen niedooda aad i aad ayay u fiican tahay marka shaxda wuxuu la imaan doonaa waxaanla soconaa cayaartii uu ka bediya manchester united o tonki ku casctntan foresto cyaarsiiya hadda champion leaga waxmuuka bedeli doona mase inti ayuukeni doona tk hore oo sala iyo joa io dia ayuu afka oredhigi doonaa dhedana malist iyo grevenberk iyo cayaaryahanka kale oo cayaaryahankan ka abasli ayuu dheda ka cayaarsiin doonaa marka wxuusame doon aaley oinu numbark liaad ka dhigamarka tababaraha lod waxaa u malen doonaa in cayaati rme l guuldaradii ugu horeysa ayaa ku dhacday campion legna had guuldar kusoo dhacda waxaa umalendoona meeshaas in aad aad taageeryaasha a u bilaabi doonaan in laleeyaha ninkaan mark yimid la qabsaday oo wuxuuldhahay inuu yahay tababara aad i aad u fiican biritana waxaa cayaari doona city ayaa gurigeedu waxa kula cayaari doontaa inter milan ayaa u ima doonto oo waxaa laleyaa filfodin dib ayuu ugu soo naqday oo dhaawacii uu kasoo reystay marka filfodinna cayaa jamleaga ma cayaarsii doona oo xadda city waa la cayaari doontaa kooxda enaarsenaal afsaanteeda kamiista ayay cayaari doontaa champion leaga oo atlanta ayay la cayaari doontaa waxaa ognaa in cayaaryahano dhaawac ka qabeen lakiin dagland ric ayaa dib ugu soo naqanayo marka lafsaantoodana magorginia ayuu fadhiisi doonaa mase muxuu samedoonaa ululna aada ayu cayaaridoona oo jimc iyo sabdi ayuu naso doonaa boayo sakana waxaa laleeyahay wax dhibaataa maqabo oo laftigiisa aadyaad ay xaaladiisa ay u fiican tahay